Ololaha geeda jarista ee uu dhex furay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah mid geedaha looga jaray wadooyinka waaweyn iyo xarumaha dowladda ee burburay ee ku yaala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wadajir waxa uu qayb qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada iyo bulshada, waxaana laga sameeyay ololaha geeda jarista wadooyin muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Xildhibaan Nuur Siido oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicsoocinta deegaankooda. Insha Allahu Tacaala, shaqa abuurkii ugu horreeyey ee loo sameeyey degmada Awdheegle shacabkeedii oo maanta ay ka faa'iideysanayaan dad tiradoodu ay gaareysa ilaa 100 qofood. Shaqa abuurkan oo ay toos ugu faa'iideysanayaan shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maamulka degmada iyo kan gobolka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya doorkoodii ay qaadanayaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax reer Awdheegle waxa uu ugu bishaareeyay inay heli doonaan mashaariic dhowr ah oo muhiim u ah deegaanka. Wuxuu maanta bilow u yahay barnaamijyadii aan horey u soo ballanqaadnay in dadka degmadan ku nool shaqo abuur loogu sameyn doono. Haddii aan la idno, barnaamijkan waxaa ka faa'iideysanayo tiro shaqaale ilaa 100 qof gaaraya. Sidaas la mid ah, waxaa barnaamijkan uu sii socon doonaa ilaa 20 maalmood ilaa bil. Markuu dhammaado kadibna wejigiisa labaad ayaan bilaabi doonaa haddii aan la idno. Degmada Awdheegle saan horey u ballanqaadnayba waxaa naga go'on in dadka loo sameeyo shaqo abuur, in dib loo soo celiyo kaabayaashii adeega bulshada ay ugu horeeyaan waxbarashadii iyo caafimaadkii. Waxaan rabnaa marka insha Allahu Tacaala dadka shacabkan si loo joogteeyo dadaalada dowladda ay ugu jirto in degmadan dib loo dhiso, dib loo soo nooleeyo, adeegyadii bulshada shaqo abuur loo sameeyo, inay la shaqeeyaan maamulka iyo ciidamada amniga. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo runtii kaalin mugle ka qaadanaysa horumarka dalka, ay ugu horeeyaan madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii istaraatiijiyada horumarinta degmooyinka iyo dib u xoreynta gobolkaba noo dejiyey, annagana aan nahay wakiiladiisii diyaar u ah har iyo habeenba inay fuliyaan qorshaha horumarinta bulshada iyo dib u xoreynta gobolka Shabeellaha Hoose.